hawshan waxa kamid tahay hawshan umada oo hayno aan habeenii maalin soo jeednay aanu diyaar ka nahay aanu heeganka ugu nahay ilaahay khayr siiye nin reer gabiley oo la yiraahdo ayaan la noo keenay inanta marka ayaan le wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan safar samee agtiisa basaska baabuurta ka baxaan dabeetana markii uu u tageen kursi bay fadhiisiyeen markiiba waxa arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani nin aad u wiil dheer buu ahaa oo ugu fikir dheer sidaas ku soo kaxiyo noogu keenay inantiina way joogtaa iminka dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay marka dadka ehelkeeda ahu baanu dee u dhiibaynaa faamiligiiyahe raaskii a weliba insha allaahu intaana dee gacantaan ku haynaa waanu ilaalinaynaa naloogu imanayo insha allah wax dhibaato ay isku geysatay gabadhu maadaama oo ay sheegtay inay isdilayso may jiraan dhaawacyo ka muuqda amba dhibaato iyadoo isku geysatay tali maya askariyad baan u diray oo iminkaba haysa wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqata ma jirto intii la sheego waxay leedahay madaxa aaday xanuunaya oo sharaabkii iyo inagu yardiyay inagu diiday cuntadii marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso markaa maxay idinku sheegtay sababta ay isku dilayso iyo sababta gibilay keentay way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xumay marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka iyadii askariyadin baa meel fadhiya dee waxaanu isleynay horta ha degto hanu dejinaynaa iminka